Soomaaliya ayaa isku dayday saddex jeer oo aqoonsiga Soomaaliland ugu dhawaayeen inay soo taagto. Hadaba maxaynu ku ogaan karnaa qorshayaasha diblomaasiyadeed ee ay ku guuleysatay iyo kuwa ay ku guuldareysatay? Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo daba socda habeenimadii xalay ahayd hadal uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo bandhigay dhacdooyin la yaab leh oo isdaba joog ahaa kuwaasi oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Soomaaliland. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa garnaqsiga madaxweyne Biixi iyo madaxtaaga Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenimadii xalay ahaa waxa uu sheegay inay Soomaaliland candhuufteeda dib u laqdo oo aanay haatan wax goytaan la yidhaahdaa suurtagalka ahayn Hargeysa iyo Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisu si toosa ugu socday maamul goboleedka Puntland oo dhowaan isaguna ku dhawaaqay madax bannaani ayaa waxa uu meesha ka saaray in laga wada hadli karo kala go iyo dowlado kala madax bannaan. Taasi beddelkeeda dadka Soomaalida ahi wixii ay kala tabanayaan way ka wada hadli karaan, ayuu yidhi. Aniguna miiska wada hadalka ayaan ku sugayaa Soomaaliland iyo Puntland. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku qiimeeyeen inay Soomaaliland iyo Puntlandba ku khasban yihiin inay Soomaaliya ka mid ahaadaan. Farqiga u dhexeeya dhawaaqa maamul goboleedka Puntland oo ah mid siyaasadaysan iyo go'aanka shacabka Soomaaliland ay 1919 qaateen ayaynu inta ay isu jiraan iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxa aynu ku falaqayn doonaa warbixinaha kale. Weelaha diblomaasiyadeed ee uu warbaahinta mareeyay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dhalinayaan su'aalo kala duwan. Waxaana ugu muhiimsan ma tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee ka dhisan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waqtigii ay madaxa taagi lahayd, iyadoo aan weelihiisu ka socon karin qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya? Sidee ayuu go'aan uga gaari karaa madaxweynaha Soomaaliya madax bannaanida Soomaaliland? Muxuuse uga dhigan yahay dhinaca Hargeysa oo uu hadalkiisu ku wajahnaa? Inta aynaan u gelin jawaabaha uu waqtigu keenay ee aan u baahnayn in la odoroso, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaashaanka u daruuray hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay waddanka Soomaaliya inuu ku guuleystay laba isku day oo uu isku hortaagayay aqoonsiga Soomaaliland xilligii uu ugu dhowaa. Qorshaha koowaadna wuxuu ahaa waddanka Guini oo doonayay inuu Soomaaliland si rasmiya u ictiraafo. Madaxweynuhuna uu safar ku tegay iyadoo oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey inay Soomaaliya bilowday dirir diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay waddankaasi xiriirka ugu jarayso. Qorshayaashii diblomaasiyadeed ee isdaba jooga ahaa ee ay qaadaysay xukuumaddii xilligaasi magaalada Muqdisho ka dhisnayd ayaana waxa ay u suurto geliyeen waddanka Guini Kaaro Kori in aanu ku dhiirran aqoonsiga Soomaaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay ahayd xilligii ay ugu dhoweyd Soomaaliland inay hesho aqoonsi caalamiya. Talabadii ay ku guuleysatay Muqdisho inay isku hortaagto madax bannaanida Hargeysa ayaa ahayd markii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka degay magaalada Nairobi, taasi oo si heer sare ah loogu qaabilay ayna kulmeen Uhuru Kenyatta oo xilligaasi ka ahaa madaxweyne waddanka Kenya. Soomaaliland iyo Kenya ayaana waxa ay ku heshiiyeen xilligaasi inay aqoonsi caalamiya waddanka Kenya uu siiyo Soomaaliland. Qorshahaasi oo socda ayaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waddanka Soomaaliya uu qaaday ayaa waxa ay suurtageliyay in waddanka Kenyana uu ku dhiirran waayo inuu noqdo dalkii ugu horreeyay ee Afrika ah ee Soomaaliland si rasmiya u aqoonsada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay isku daygoodii ugu dambeeyay ku hawlan yihiin, hase yeeshee ay kala kulmeen guuldarro xooggan markii ay heshiiska wada galeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ay Soomaaliland ku beddelanayso aqoonsi caalamiya. Dadaallo isdaba jooga oo ay ku hawlanaayeen madaxda magaalada Muqdisho ayaa guuldareystay, waxaana ay kala kulmeen fashil xooggan kaasi oo aanay haatan ku guuleysan qorshaha kama dambaysta. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliya inaanay u babac dhigi karin waddanka Itoobiya marka loo eego awood ahaan iyo siyaasad ahaanba ciidankooduna ay ilaaliyaan madaxda magaalada Muqdisho ee go'aamada qallafsan gaadhaya. Muqdisho inaanay haddii sababaha tan iska caawin karinina waxa ay daaha si qaawan uga rogaysaa guusha Soomaaliland iyo inay sanadkan 2024 aynu ku guda jirno hesho aqoonsi caalamiya. Madaxweyne Biixi ayaa isaga oo la garnaqsanaya siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya waxa uu sheegay inay 1960-kii laba dowladood oo isku biiray ahaayeen, haatanna Soomaaliya ay samaysatay maamul goboleedyo tiro badan kuwaasi oo ay Soomaaliland kala mid dhigayso. Shan Soomaaliyeed oo laysla doonayo ayaana ay ahayd sababtii ay isugu biireen Muqdisho iyo Hargeysa, taasi oo haatan la waayey.
فرينتيسا دبلوماسية ديد ايا مدحوين بيحي وحا وكسو افميري كسو عتي مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود مقدشو يو هرقيسا وصدح يو صدن كيسا ندودي وقودن بيسي اسكالو شيئين اي فضوطة هاي كالداني سيقود وحانا او شيئي سيدا او مدحوين حسن شيخ محمود وحوار كوه انا اي نقونا انين هسي يشي دالان تيدو يسو صوري midnimo iyo walaalnimona in aanay dhalaynin awood iyo dirir diblomaasiyadeed oo ay xamar u adeegsato Hargeysa marka la eego weerihii uu Xasan Sheekh Maxamuud habeenimadii xalay ahaa mariyay warbaahinta ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo riya maalmeeda oo aan waxba ka suurto gelin maadaama aanu ka arimin qayb ka mid ah magaalada uu ku sugan yahay dhinaca kalena madaxweyne Biixi ayaa waxa uu u dhiibay weerar daah ka rogaaya guusha diblomaasiyadeed ee Soomaaliland iyo inay qoysi caalami ah helayso سند كان ينكوكو دا جرنية لباتن لباتن يا أفر